السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونو ادريس لا يوتيوب كذا ونو سنو ادريس لا عبدك سنو ادى يوتيوب جلاك وصو تاي فالا وصو تاي يوتيوب جلاك سبسكرايب سار فيديو ونو لايك سار ايه يد بو معصن تاي واسكو اكتبا وما لا ادي اقفنا عاد ما كومو داشو مكارا ساعة مركا عالو مركان يرات ان مرا دان يرس كاها دي اسكول كيو حد يجن جري اياو حجري جرتي اياو حجري جري داد فانية مرا تي داد اللي اسكو دي ديري جري ولي واقع اسمو حد مجرين دي اللي لادو What's up? You got there. You might go there. What has good to Bluetooth? My car is that. What has chili chili? My car. I'm off. On every reason, chili day. My touch list. I have. We are with the Rashid Nur. With the Rashid Nur, we have. What's the greatest of all? Rashid Nur. The. Wow. My car. Kiss every chili. That's the greatest of all. Can you have one? Abdulsamid. Engineer Abdulsamid. I kind of agree with you, I'm going to say that. But that's not funny, bro. Like, I feel like marka video baad tahay noo haya absemeda pro like video ga duka qosliin waayo aanu ma garanay waxa ka qosliya hadii ka qosliya prankida benta ay waxyaaba maariyaan ay u sameeyaan u video ka qosliin waayo aanu ma garanay abta deolay nafta ku jirta waxay tahay marka video baad tawna etaa shaba cidii saaxiibo wareejiyo loo jado kullay way farabadin oo deegaanku aad buu weyn yahay oo waxaanu ka soo bilownay shinile way nagay dulka soo maray aad buu farabadnaan marka luqado oo kolka xaga la tago kale waxay ahayd waaki 77 nin ay bambada heleen ay ku ciyaarayeen waraalale hoow meedane rabiila uu waa kuwan iyagoo eegay baashi ku qaraxday waraalale hoow meedane rabiila uu magaata free wagris ka tay rabiila alaale weeyte markaas uu mid ka dhaxkay boorka oo yana qanaayo ni xweyna I'm going to go to the house. telefoon go yaano ila ole waxa la yiri in odayba waxa la yiri marka wuxuu sameeyay in wuxuu sameeyay mobile ba waxa la yiri ka lumay mobilekii marka il shoor lacag bu ku ritay kolkaas uu yiri mobile ka mana wuxuu ka leeyahay dadkan waxa fahmayno lahjadaha mana lahjadu ka isticmaalaan ba tobariyal bangu jabiyo uu ku riday moqti toban bangu jabiyay aanu ila ole oo maxaa ku geey fadoolunhe abooy lixdankaygi waa tan axmed waa habad kibisa kama dandamin waxa kaluntaa leh soddon riyal waa lixdan shilin mugto tuuga hadii la cafaqo cafaqo oo ilaan waxaan u dayn lahaa kata la qabto waru wallahi tuuga daal mar la qabto la xanuujiyo ma soo noqonay fidiyo la tuuga gowde saacad bay waatay xamiidadii saacad lahayd baan nooliga keen baa liiriyada baabuur fuushan nooliga keen tusha sharif fuushan tahay oo luki baa ku xidhan wax walba ku xidhan waan iyo waan gaadhiyanka yaab hadduu xitaa rugmada xukuma noqdaan way kacaan oo suuleeyay qofku agaag mu wada heegu fuulin way fuulay baabuur inta buurka soo dhacay sirug rogay nin wali boor gumka dhaxkay oo war aayar wad ugu fuulin ma jabo cidna waxuma noqoto xamiidadii saacad lahayd baan walaalanay maadani garanay saacada lugta ku xidhan jirta la yiri saacad big jaray reegi heesti baaldi qaaday saacad waxa dhacay waxa la yiri qoosh badan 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 intay qoysay bay habeenkii dhimatay show ilaa intay qoosh badan qoysay bay naftu ka baxday uma loo deewaa ka tahsiib aad horti la fadhiistay ninku halkan ku calaacalaya ahay ah xamiid ha dhimatay sarciga qasaara ay kaga daran bal waxay qooshka isagu wuxuu ooyaa qooshkan khasaariyaa dubi bulee bariyaa dubi waa kanay bal joogay meel xalay iska daysa day guys maxaa waxaas qooshan la qooshay
يدي ما طوط ده عصو خشا استغفر الله. ان وين نسوسعني وين نجي سك حتى اني لا امسي في ديوغن مرا الا ابو لباتن جرو كو عاشتي مرا امكا وا هوره حالي توله مرا واسك عاشتي صوتو ا حتى امكا تاودو احدنا بري تاودو ربو قولو وافن او مري حقا ايو فيق سو مري اربد اربدني وبت شي قدون شي ان وين نجي حدنا وصبنا وارياه يقول لي بلي دي غاس كيف هاي كايو يا هرسومات قرن هرت اله النب اله بين دي لاي دي دوني دو ما حصل تدكنا دي وبدي هدا سد تركاي دي دات غاو دخ قاتن دي مسخ حدا قد كامي يا هرت دي انت بيرك انت دور قد دي بدا كاغ دي marka halkan waxa ku jira fure raani shaani wa shark kolka hadana halkeen si marorta ahmed budul bag na wadi baawur ka tirool kooday aan si socono waad si dhaadhaadeen waxaynu u gudubnay xagga haye liiban soomaayeen waxaynu nidi bashar markaad ka ciis hayga kicin waan isla kacaynaay بشارو ما قاعد اسوي قولي هيك مصلك عيناي ولسه صغير لي هيك بشار قعد مركات كعيس هيك عم اسلك عيناي ليزو وحا كلو جري حق اي وحان سو مره بهيت انا ميل لو خيل سو ماها انا ميل لو سامرا مساج كنجي ثلاث سامري ماي وي داغي وا الا يقلا فسمين ليسن هاي قندراس بداي ايور سوما حد فهمتا ان بدا الفيديو تاع صار يدي شي لكن مو حنا بكون فاهمين بودت كان لغو يبي بودكا واروا صدو واروا صدو هو ابي صدو هو ابي صدو هي اروا صدو كان نخي صدو كان نخي واريو وسلو حيسنه بودد يرو غاغابنا كو قلو حا كو دير كو غابن دور بودو نوو رك بودد يبي يدركيسا واروا صدو هو ابي صدو غبي صدو غبي ريا فيديو حاوكو دوبا غانا ساتو بسيت او شي فيديو تاو تاخر ببريتشيريا بيس نيو